madaxweyne haddaad xeerkaasi waxa weeye aad lab sidii hore oo kale ay ka dhacdo annagu waxaan nahay dalkaan nolol kaa soo doortay adiga keliga laguma dooran annagana waa naloo doortay waxa weeye waajibka kaa saaran gudo ka naga saaran baanu gudanaynaa war madaxweynuhu dee xeerku meesha ku xoqanaya garan maynaa anigu waxaan kula dardaarmayaa inuu xeerkaa ansixiyo inuu saxeexo oo dhaqan geliyo oo meel mariyo arrintani way soo afgooday maanta doorashaa loo dareeraya doorashadaa loo dareerayana waxa weeye waynaad aqbashaa reer awdal hadduu xisbi la doonayo ama axmed ismaaciil sabakan xisbi la doonayo dee kulmiyuu siin lahaa waayo ayadi may sheegin in laba xaafadood oo kale isku warwareejiso ee somalilan xisbi uu siman buu noqon lahaayo kulmiyuu ku wareejin lahaa waxaan salaamayaa dhammaanba saxaafadda madaxa bannaan ee qaranka intaa kadib waxaan saaki ka yar hadlayaa xeerkan aanu ansixinay waa markii labaad ee aanu xeerkan labada goleba mid waliba si aqlabiyada ku ansixiyo markii hore madaxweynaha ayaa waxa weeye diiday oo soo celiyey annagoo eegayna inaanu muranka dalka ka saaro oo aanu waxa weeye ayaanu sulux ku dayna dib baanu labadii golo ugu noqdeen labadii goleba iminka aqlabiyad bay ku ansixiyeen in ka badan waxa weeye two third baa golo weliba ku ansixiyey waxaynu arki doonaa oo laga yaabaa in iyadoo sidaa uu usoo xeerkaa loo soo ansixiyey inay dhacdo in madaxweynuhu haddana sidaynu baraha bulshada ka aragno in madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada loo soo taagayo shaashadaha aanay u qalmin inay ka hadlaan waxaan aanay u qalmin inay waxaan u qalmin inay ka hadlaan loo soo taagayo in aroortare uu wax kale madaxweynuhu ka hadlo wuxuu yidhi kob la taabto ama laystustaa tabu dawaysaaye sidee loo tanaawarin karaa toos caqliga haysa war madaxweynuhu dee xeerku meesha ku xoqanaya garan maynaa anigu waxaan kula dardaarmayaa inuu xeerkaa ansixiyo inuu saxeexo oo dhaqan geliyo oo meel mariyo oo dalka maanta waxaa u danaa in badan buu madaxweynuhu isku dayay inaan doorasho wax quseeya dalka laga qaban in badan buu daldalooliyey in badan buu marba daaqad ku fura madaxweyne saaka waxaan leeyahay madaxweyne in yaroo talaaban kuu soo jeedinaya xeerkaas ka saxeex arrintani way soo afgooday maanta doorashaa loo dareerayaa doorashadaa loo dareerayana waxa weeye waynaad aqbashaa qodobka kalean uga gudbayaa waa reer awdal oo aan iminka shaashadaha ka aragno inuu madaxweynuhu leeyahay xisbi baan la doonayaa xisbi baan u wadaa urur baan u soo saarayaa ninka ururka wataa horta dee axmed ismaaciil sabatro brofesoorkii 2017-kiina raggii dhisayay buu ku jiray reer awdal hadduu xisbi la doonayo ama axmed ismaaciil sabatan xisbi la doonayo dee kulmiyuu siin lahaa waayo ayadi may sheegin in laba xaafadood oo kale isku warwareejiso ee somalilan xisbi uu siman buu noqon lahaayo kulmiyuu ku wareejin lahaa marka axmed ismaaciil sabatar iyo reer awdalba quursi bay ku tahay in la yidhaahdo kootaha loo xidho wuxuu yidhi haddii lagu rabo oo ay runkaa tahay roobka xalay daaimaa lagu raro waa afgobaadsi waa arrin ay ka xoqanayso inaan doorasha dalkan ka dhicin madaxweynaha in badan waanu ku celcelinay waxaanu leenahay xeerkaa iska saxeex xeerkaa iska meel mari labadan gole golaha guurtida u mahadnaqaya iyo golaha wakiiladaba aan ka tirsanahay maanta waxaan qabaa inaan waxa weeye xaqi ku soo degay oo mas-uuliyaddii ay xaqa u lahaayeen ay garteen oo ay dalkan iyo dadkan xilka ka saaran garteen madaxweyne haddaad xeerkaasi waxa weeye aad lab sidii hore oo kale ay ka dhacdo annagu waxaan nahay dalkaan naloo kaa soo doortay adiga keliga laguma dooran annagana waa naloo doortay xil baa naga saaran waajib baa naga saaran waxa weeye waajibka kaa saaran gudo ka naga saaran baanu gudanaynaa labadan gole waxaa isku daray maanta ma aha in ay waxa weeye adiga kula xintamayaan ee xaqa isku daray oo waxaa isku daray waajibaadka saaran oo waxaa isku daray cadaalad oo maanta xaaladda taagan baa isku dartay dalka waxaa ka jira sixir barar oo waxaa ka jira siyaasad barar oo waxaa ka jira xabsi barar oo waxaa ka jira xeerjibin barar waanu la xisaabtami doonaa cid kasta oo maanta ku xadgudubta ummaddan iyo waxay xaq u leedahay. Wafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FSC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.